the heart of ancient Arabia to one of the poorest countries in the Middle East. And for the last 5 years, it's been... Banaan baxyo, dagaalo, iyo gaajo ayay sanadihii dambe ku caanahayd dalka Yemen. Dalkan ay tirada dadkiisu yihiin 28 milyan. Ayaa waayihii dambe waxaa maamulkiisii uu gacanta u galay dalal kale 18. Waxayna Yemen noqotay xarun ay dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ka geystaan duqeymo arxan darro ah. Waxayna dhibaatadani dalka Yemen haysata kasoo bilaabatay banaanbaxyadii ka bilowday dalalka xarbeed sanadii 2011, wuxuuna dalka Yemen ka mid yahay dalalka carabeed ee banaanbaxyadan khasaare mahe wax faa'iido aan ka helin. Mudanayaali marwooyin, nagu soo biira oo subscribe noo saara kanaalka haddii uusan horay kuugu saarnayn, anakii iloobin inaad leeg dhahdo haddii uu ku qanciyo muuqaalkan. نحن نقول من هنا من ساحة التغيير ساحة الثوار مدن يالي مروين دلك يمن وامد كمد دلالك له تاريخ ذا سوجرين كا وحونا لبرة ما دنك تاريخ ذا دلالك مصري عراق وحين التاريخ هنا ذو قارقبان إن حضارته يمن تهي مدهو قد يبسن تاريخ ذا دنها يأني تهي أصل كعربتا مروحا كتلين جرتي بلقيسا oo maamuli jirtay boqortooyadii Saba. Boqoradan waxay noolayd xilligii Nabiyullaahi Suleyman, waxaana lagu sheegay Qur'aanka. Dalka Yemen waa dal dhexe jasiirad lamoodka carabeed, wuxuuna xad leeyahay dalalka Sacuudiga iyo Cumaan. Galbeedkana waxaa ka saaran Badda Cas, koonfurtana waxaa ka xiga gacanka Cadan, halka bariga ay ka xigto Badda Carabeed. Baddahaan waa dalka 49aad ee ugu dhulka weyn caalamka. Bilaabashadii dhibaatada dalka Yemen. Sanadii 2011, dadka dalka Yemen waxay ku kaceen Cali Cabdulla Saalax oo waqti dheer dalka Yemen maamulay. Horumar la'aan iyo faqri maahe aan wax horumar ah gaarsiinin. Kadib kacdoonkii shacabka ee dalka Yemen, waxaa xilka ka degay Cali Cabdulla Saalax, waxaana la dhisay xukuumad dhinacyo badan mideynayso ee uu madax ka yahay Cabdurabi Mansuur Haadi, wuxuuna Cabdurabi waqti dheer ku xigeen u ahaa Cali Cabdulla Saalax. Wuxuu bilaabay Cabdurabi Mansuur Haadi inuu isku shaandheyn ku sameeyo ciidanka Yemen, wuxuuna xilka ka qaaday qaar ka mid ah jeneraaladii Cali Cabdulla Saalax. Laakiin waxaa guduud sameeyay qayb ka mid ah ciidankii ayagoo diidan isku shaandheyntan uu wado Cabdurabi Mansuur Haadi, waxayna weerar ku qaadeen xarunta gaashaandhigga ciidanka Yemen, wayna qabsadeen. Waxayna ciidankii dhexsanaa Cali Cabdulla Saalax uu isbahaysi la sameystay Xuutiyiinta, waxayna bilaabeen inay weerar ku qaadaan magaalada caasimada ah ee Sanca. Waxayna Xuutiyiinta oo gacan ka helaya ciidanka Cali Cabdulla Saalax si buuxda gacanta ugu dhigeen magaalada caasimada u ah dalka Yemen ee Sanca. Wuxuu markan xaalkeedu xumaaday dowladdii uu hogaaminayay Cabdurabi Mansuur Haadi, wuxuuna ku dhawaaqay Cabdurabi Mansuur inuu isxasilay, wuxuuna u cararay magaalada Cadan sheegayna inuu ka noqday isxasiladiisii, wuxuuna ku baaqay in la diido afgembiga Xuutiyiinta iyo Cali Cabdulla Saalax. Waxay markan Xuutiyiinta iyo ciidanka Cali Cabdulla Saalax u jeesteen dhanka magaalada Cadan, waxayna la wareegeen magaalooyin iyo xarumo ciidan oo muhiim ah ilaa dalka Yemen uu gacanta wada galay Xuutiyiinta iyo ciidankii Cali Cabdulla Saalax. Cabdurabi Mansuur Haadi wuxuu aaday magaalada Riyaad, waxaana markaani bilaaban doonaa dagaalkii hore ka culus ayna ka qayb galayaan wadamo badan. Waxaana 2015 looga dhawaaqay magaalada Riyaad isbahaysi ka koobnaa dalal badan, wuxuuna hadafkoodu ahaa in la rido Xuutiyiinta lana dhiso xukuumadda Cabdurabi Mansuur Haadi. Wuxuuna isbahaysigaani ka koobnaa dowlado badan, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa dalka Sacuudiga iyo Imaaraadka. Isbahaysiga waxay Xuutiyiinta ka ciyaariyaan qaybo badan oo dhulka ay qabsadeena, laakiin dagaalku wuxuu isku bedelay mid aanan dhammaanaynin oo aan lahayn wax natiijo ah, waxaana isbahaysiga iskaga baxay wadamo badan oo carab ah. Dhanka kale, wuxuu dagaalka dhex qarxay Xuutiyiinta iyo ciidankii Cali Cabdulla Saalax, wuxuuna dagaal ku dhex maray
magaalada caasimadda ah ee dalka Yemen ee Sanaca, waxayna xuutiyiintu dileen Cali Cabdalla Saalax. Sanadii 2017-kii waxaa magaalada Cadan looga dhawaaqay kulug meergaara, waxaana madax ka noqday nin la yiraahdo Ciidruus Suweydi, waana gola gooni isku taaga. Waxaana taageeray dalka Imaaraadka Carabta oo lacag ku taakuleeyey, wuxuuna golahaani dhistay ciidan ayagoo ay joogaan magaalada Cadan, ciidankii xukuumadda Cabdurabil Mansuur. Xaalka dalka Yemen ayaa sii xumaaday markii ciidanka golaha koonfurta ay dagaalka la hor yimaadeen ciidankii xukuumadda Cabdurabil Mansuur, waxayna ka qabsadeen saldhigyo badan. Laakiin ciidankii xukuumadda ayaa dib u qabsaday meelihii laga qabsaday, wuxuuna dalka Sacuudiga miiska wadahadalka ugu yeeray ciidamada dagaalamay. The country faces the world's worst humanitarian crisis, with the COVID-19 pandemic compounding the effect of 5 years. Halka hay'adda UNICEF ay sheegtay in ay Yemen ka taagan tahay xaaladii bini'aadanimo ee ugu xumayd dunida, waxaana daashaday dalkan barakac iyo cunto yari, halka uu u dheer yahay coronavirus. Waxaana Ilaahay weydiinayaa inuu dhibaatada ka saaro dalka Yemen. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Kulanti dambe oo xiiso leh.